dhibaato badan baa ka jirta anu marka habeenadan xataa ciyaal aan dhalay oo Yurub iyo Mareykan jira yaan dhahay lacaga Soomaaliya ka soo dirna ma hayne war bal biilka ilaashada oo shilimada bangiyada ay ku xirmine wax yar oo aad biilka ku ilaashaan meel dhigta caalamka halkaas uu maraya dagaaladii aan awal u saarin jirnay amxaaro iyo Israa'iil iyo waxba la nacab aan dhihi jirnay way ka soo tagtay hadda meedadka dhaantada lagu kor ciyaaraya lagu bururaayo labada dhinacba yaa iska leh waa meedad Soomaaliyeed qeyla dhaanta socoto tolaayay baroor diiqda socoto kulli waa Soomaali hal amxaara kuma jiro hal Israa'iilna kuma jiro caalamka iyo gumaysiga waxay ku guuleysteen tacsi kasta iyo baroor diiq kasta iyo madfac kastoo dhacayo in guri Soomaaliyeed uu ku dhaco dadka dhimanayana ay Soomaali noqdaan waxay isu baraanburaa ay Soomaali noqdaan marka goolka waa nalaga dhaliyey Soomaali cuntada ay cuntana dibadda laga wada keenaa inta badan maxaa dhacay marka barakacyaashu marba marka dambeysa waa soo badanayaan markaan tala idin siiyo beeraleyda markay soo hayaamaanba beerihii la tabcaa yaraanaya wax soo saarkiina waa yaraanaya weliba maxaa idiin raacaya hay-adaha ka shaqeysta dib u celin bay sameeyaan dadka beeraleyda beerahooda lagu celiya yiraahdaan barnaamijyay keenaan baabuuro qandaraas baa lagu kala qaataa ganacsato Soomaaliyeed iyo dad dulaala ah oo IDB-yada ka shaqeystaa jira waa la celiyaa dadka intaan wala weyn la gaarin ama af gooyi la geynin baabuurka lacagtoodana waa qaataan haddana waa la soo celiyaa xerada lagu soo celiyaa isbaarooyinka iyo jidadka yaala iyo dhibaatada taala oo abuurantay oo hataa cuntadii ninka beeraleyda ahaa yaraa uu abuuray magaalooyinka aan maanta soo gaari karin taa meelo badan baan ka sheegnaa laakiin haddaan arrintaa wax laga qabanin cuntadii hataa intii yareed oo beeraleyda ah oo cashuuro badan iyo baad badan laga qaado oo mooryaan badan iyo wax badan aad ogtihiin ay kor taagan yihiin in badan beeraleydii ay waxba tacbilayeen kuwii ku dhac yeeshay oo ku dhiirada inay wax tacbaan hataa loorkii u soo go'o suuqa Muqdisho ma keeni karaan isbaarooyinka ugu badan ee wadooyinka yaalla waxa weeye isbaarooyin mooryaan sababushay iyo gangis iyo waxa ugu badan ee dhibaatada ku haya jidadka waa ciidamada qalabka sida kuwooda salabka dowladda haysta oo magaca dowladdu wato oo kala duwan ayaa dhibaato ku haysa cuntada la soo saaro inay suuqyada magaalooyinka waaweyn tagto arrintaasna wax ka qaban kara keliya dowlad baa ka jirta dhaqaale xumida caalamka soo wajahda aad ogtihiin waad la socotaan oo baanan badan oo Yurub iyo Mareykan ku yaalla inay kaceen oo kala carar badan uu ka jiro dhaqaalihii Mareykanka iyo reer galbeedka baanankii la cunuqabateeyey dhaqaalihii iyo ganacsigii la cunuqabateeyey Ruushkana uu sii bullaalay reer galbeedku markaa waxba ka sibgaday sidii ay ku talagaleen ma noqon iyadii bay ku gadoontay qorshihii ay wadeen dhibaato badan baa ka jirta anu marka habeenadan xataa ciyaal aan dhalay oo Yurub iyo Mareykan jira yaan dhahay lacaga Soomaaliya ka soo dirna ma hayne war bal biilka ilaashada oo shilimada bangiyada ay ku xirmine wax yar oo aad biilka ku ilaashaan meel dhigta caalamka halkaas uu maraya waxaan ka hadlaynaa marka hore arrimaha guud oo cimilada iyo wax soo saarka beeraha halakeeyey ee dhibaateeyey markaan soo koobo waxaa ka mid ah sida halkan baad hadda ka arkaysaan arrimaha jiilaalka iyo abaaraha oo mar walba marka dambeysii dheeraanaya oo aad u waxyeelleeyay wax soo saarka beeraha iyo biyihii webiyada oo sano walba sanad ka dambeysii yaraanaya oo weliba hadda uu sii dheeraaday waqtigii jiilaalka ah sii dheeraanaya sanadkii 2020 intii ka dambeysay jiilaaladu waa sii dheeraanayaan sanadba sanad ka dambeysa oo hadda waxayba abuurtay jiilaalkan ugu dambeeyay inuu kuwii horena ka kulul yahay kana dheer yahay 2023-ka taasi waxay keentay marka in cimiladu sii kulaato hawadu sii kulaato jiilaalku sii dheeraado oo biyuhuna ay bar walba webiyadii ku sii yaraadaan iyo beerihii roobka ah waxa kale oo jira taas waa arrimaha iska caalamka oo naturalka ah oo Ilaahay abuuray qaybta ku xigta waxa weeye qaybta bini aadanka uu keenay ee dhibaatada arrimaha deegaanka iyo arrimaha beeraha oo xog badan aan ka hayno oo muddo 4 sano hadda aan ka soo shaqeynaynay marka idii soo koobo arrimaha dadku ay sameeyaan ama dhibaatooyinka ay sameeyaan ugu horreeya waxaa ka mid ah dhirti oo aad loo jaraayo jidadkii oo meel walba baabuurtii hadda reer baadiyihii awal gaari dambe ku guuri jiray awrta xataa waa ida daba ogtiin gobollo badan laguma guuro awrte baabuur baa lagu guuraa ugu yaryahay
baawurtan bikabyada iyo baawurka waaweyn baa lagu guura ee ninka reer baadiyahana baawurta meel kasta uu mariyo waxa ka dilaacay jidad oo baawurta raadkoodi ah roob yar markuu yimaadana jidadkii oo baawurta isku darsamay togog bay u rugmaan dhulkii waa nabaad guuray dhinna dhul baa laga jaraa inta kalena baawurta raadkoodi baa la tagtay waxa kaloo batay degaanadii waxa kaloo jira arintan webiyadeena soomaalida meeqa webiya taqaanaan in soomaaliya mardo jubba iyo jubba iyo shabeelle keliya yaqaanaan soomaali saddex webi bay leedahay dadkeennu ma yaqaanaan webi dawa la yiraahdo oo xagga kenya etoobiyana qaybiya soomaaliya xagga doolow iyo gedo ka soo galaa jira oo soomaalida aynma aqooninba aan u tirsaneyn beeraleyda keliya ka faa'iidaysta ugu badanna boqolkiiba sagaashan waa beeraleyda dhanka xuduudda etoobiya ka degan iyo kuwa ka degan marar badan baan u kacnay mashaariicda in wax laga qabto madaxdii mashaariicda iyo howlaha iyo biyaha iyo webiyada ku shuqul lahayd oon u loobin garaynay igad level waa nala fahmi waayeen maxaa jira dadka xilalka markaa hayay dad wax aan ka hadlayno soo bartay ama yaqaano ma ahayn marka webiyadaasii guraayo shabeelle iyo jubba dhibaato badan bay keeneen webiyadii markay saa u gureenna waxay keentay in loo baahdo in beeraleyda ay ceelal qotaan taas waxay keentay ceelal hadii la qodana webiga biyihiisa awal iska socday kharash badan ma jiri jirin webiyada badanaaba waxaa la isticmaalaa wax la yidhaahdo gravity irrigation oo ah biyo iskood u socdo webiga unbaa loo xiri biyuhu iyaga iskood u socdo matoor iyo naafta uma baahnaan jirin muddo hadda un labaatan bihii sana ku dhow iyo biyoxireennada iyo dayactirkoodan aanu ka shaqaynaan un ku qaabilsanaa wax weyn wax soo saarka xagga beeraha oo mucata weliba xagga waraabka ah ay ku tiirsanaayeen hadda mar hadduu webigii guray webigii keligii socon jiro kanaalada biyaha la raacin jiray iyo biyoxireennada la xiri jiray ay dhammaatay maxaa la sameyn beeraleydii mooska tacbaysay iyo khudaarta tacbaysay maanta ceelal bay qabaan ceelna bam iyo shaqaale iyo dheeri marka la keeno iyo matoor iyo naafta loo baahdo waad garanaysaan kharashkii baa batay badeecadii intii ay joogi jirtay way kasii ziyaaday taasina waxay keentay biyaha yaraaday inay ataa cudurro badan oo aan jiri jirin xoolaha iyo dadkaba ay u keento waxaa kaloo jira waxyaalaha bani aadanka uu keenay intaan taa ka gudbin webiga weliba waxyeelada bani aadanka markaan ka hadlayno saaxiibkay baa wax ka taabtay iga horreeyey webiyada jubba iyo shabeelle dhankooda sare etoobiya ka yimaadaan dhanka xuduudda ah dowladda etoobiya mashaariic badan bay ka samaysatay biyo badan bay leexsatay oo sharci darro ah dowladda in badan baan ku qaylinay intaan aanu howlahaas waday oon ka shaqayn jiray in badan baan wasaaradaha iyo la fariisanay waa wax heshiis lagu yahay caalamka webiyada dadka ka dhexeeya hal waddan ma maroorsan karo ma leexsan karo biyaha waa in laga heshiiyo dowlad soomaaliyeed oo jaalad garaysa ama jac tiraahda dowladda etoobiya mashaariicda ay ka waddo ee waraabka ah iyo biyaha ay leexsanayso ay keedsanayso la fariisata ayaan dhankeenna ka weynay marka eedda yaynan caalamka keliya u riixine innaga iyo dowladdeenna iyo shacabkeenna iyo beeraleydeenna iyo siyaasiyiinteenna mushkiladdu halkaasay ka taagan tahay intaa waa inaan maragta tooshka ku ifinno oon dowladdeennana fadhiga ka kicinno oo runta u sheegno sababta dowladda runta loogu sheegay laayeen waxaa ka mid ah inteenna badan oo waaweyn wixii afartanka ka weyn kacaan baan ku soo barbaarnay in dowladda iyo madaxdeeda la ammaano marka ammaantii baa weli nagu jirta dadkii waaweynaa dadkii yaryaraana hogaamiye kooxeed iyo jid xiran iyo isbaaro unbay la kulmeen dowladda in la canaanan karo xaqa loo sheegi karaba dadkeennu ma oga marka halkaasaan insha allahu ka socon doonaa waxaa kaloo dhibaatada keenay waxaa ka mid a dagaalada qabaa'ilka ee ka socda waxyaalaha bani aadanka ay abuureen bay ka mid tahay oo iyadana weliba khaasatan soomaaliya markaan idhaahdo haddee kama sheekeen karno inta hadda gobol walba ay laba qabiil iyo laba qabiil iyo laba qabiil iyo laba qabiil isku haystaan waxaaba la iloobay dagaaladii aan awal u saarin jirnay amxaaro iyo israa'iil iyo waxbaa la necebi aan dhihi jirnay way ka soo tagtay hadda meydadka dhaantada lagu kor ciyaaraya lagu bururaayo labada dhinacba yaa iska leh waa meydad soomaaliyeed qaylo dhaanta socoto tolaayey baroordiiqda socoto kulli waa soomaali hal amxaara kuma jiro hal israa'iilna kuma jiro caalamka iyo gumaysiga waxay ku guulaysteen tacsi kasta iyo baroordiiq kasta iyo madfac kasta oo dhacayo in guri soomaaliyeed uu ku dhaco dadka dhimanayna ay soomaali noqdaan waxa isu baraanburaya ay soomaali noqdaan marka goolka waa nalaga dhaliyey siyaasiyiin arrintaa fahamta iyo shacab arrintaa fahamta ayaan u baahannahay kaxiga
waxaan u gudbeynaa marka cuntada yaraatay waxa kale oo dhibaato keenay oo kamid ah qodobka u koreeya isbaarooyinka iyo jidadka yaala iyo dhibaatada taala oo abuurantay oo hataa cuntadii ninka beeralayda ahaa yaraa uu abuuray magaalooyinka aan maanta soo gaari karin taa meelo badan baan ka sheegnaa laakiin haddaan arrintaa wax laga qabanin cuntadii hataa intii yaraado beeralayda ah oo cashuuro badan iyo baad badan laga qaado oo mooryaan badan iyo wax badan aad ogtihiin ay kor taagan yihiin in badan beeralaydii ay waxba tacbilayeen kuwii ku dhac yeeshay oo ku dhiirday inay wax tacbaan hataa loorkii u soo go'o suuqa muqdisho ma keeni karaan isbaarooyinka ugu badan ee waddooyinka yaalla waxa weeye isbaarooyin mooryaan isabaabushay iyo gaangis iyo waxa ugu badan ee dhibaatada ku haya jidadka waa ciidamada qalabka sida kuwooda salabka dowladda haysta oo magaca dowladdu wata oo kala duwan ayaa dhibaato ku haysa cuntada lasoo saaro inay suuqyada magaalooyinka waaweyn tagto arrintaasna wax ka qaban kara keliya dowlad baa ka jirta taasi waxay keentay marka ninka beeralayda ah faa'iidadii yareed uu heli jiray oo ilmaha ku biilan jiray inuu waayo waxaan faa'iido laga helaynin maxaa dhacaya marka ninka beeralayda uu faa'iido waayo waxay noqonaysaa inuu beerta iska dhaafo marka waxay keentay in dadka ay soo qaxaan oo beerihii laga soo qaxo qofkii beeralayda ah wixii uu tabcay hadduu nolol ka waayey in markaa xerooyinka barakacyaasha loo soo gudbo oo halkaa la yimaado yay kacday qodob ku xiga qaybta barakacyaasha laftooda markaan ka hadlayno hay-ado badan baa isku dayey markaan runta ka sheegno ilaan maanta waxaan ka hadlaynaa al-amnu al-ghadaa'i ama waxa la yidhaahdo isku filaan cunto iyo wax meesha loo fadhiyo maanta conference-kan iyo arrimaha deegaanka in laga hadlo nimanka barakacyaasha ah waa dadkii beeraha noo tabci jiray ee cuntada na siin jiray oon ka iibsan jirnay iyagii baa maanta la quudiyaa soomaaliya cuntada ee cuntana dibadda laga wada keenaa inta badan maxaa dhacay marka barakacyaashu marba mar ka dambeysa waa soo badanayaan markaan tala idin siiyo beeralayda markay soo hayaamaanba beerihii la tabcaya yaraanaya wax soo saarkiina waa yaraanayaa weliba maxaa idiin raacyaa hay-adaha ka shaqaysto dib u celin bay sameeyaan dadka beeralayda beerahooda ha lagu celiya yidhaahdaan barnaamijyay keenaan baabuuro qandaraas baa lagu kala qaataa ganacsato soomaaliyeed iyo dad dullaala ah oo ay dbyada ka shaqaystaa jira waa la celiyaa dadka intaan walloweyn la gaarin ama afgooyi la geynin baabuurka lacagtoodana waa qaataan haddana waa la soo celiyaa xerada lagu soo celiyaa cuntada ugu badan ee raashinka hay-adaha loo geeyana dadku waa lagu sawiraa ma qaataan marka lagu sawiro hadday qaataan guryahan geystaanna galabtii iyo habeenkiibaa baawuro inta loola tago dib looga soo ururiyaa lacag yar baa loogu bedelaa waxaa kaloo jira oon rabnaa inaan farta ku fiiqno dullaalada ka ganacsada barakacyaasha waxay sameeyaan dad iidhah u sameeya oo yidhaahda dadka beeraha ku haray keliya inay yidhaahdaan war toban kaar baa la helay afar kaar baan lacag ku qaataa war meesha maxaa ku dhigay maxaa oomanaha ku dhigay kasoo carar kasoo carar in dadka intii hartay hataa lasoo hayaamiyo awal goboladan koonfureed bay u badneed hadda bahasha hirshabeellay gaartay galmudug bay gaartay meel walbay gaartay hataa xoolihii baa laga soo tegayaa marka arrintaa waxay keentay dhibaato badan iyo jirooyin iyo malnutrition.